kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ku soo dhowaada wareer miidiyaha qodobadeena wararka ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo warka soo saartay kulan ka dhacay magaalada dhuusamareeb weerarkii hotel Elite oo la soo gabagabeeyay iyo khasaaraha ka dhashay Puntland oo gabi ahaanba qaadacday shirka dhuusamareeb isla markaasina shuruudo adag ku xidhay gudoomiyihii ururka OLF oo xilkii laga qaaday kulanyo uu la socday wasiir Godax oo qara xalale eegtay iyo wasiirka oo Faro caradooda ku baxsaday intaasi waa qodobadeena wararka ugu doorkaroon haatanna ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan weerarkii hotel Elite faahfaahinta khasaaraha ka dhashay ugu yaraan 15 qof ayaa ku geeriyootay 13 kale oo isugu jira shacab iyo shaqaalana waxaa kasoo gaaray dhaawacyo weerarka gaari qarxay ku bilowday oo lagu ekeeyey Elite Hotel ee magaalada Muqdisho kadib qaraxa oo cuslaa waxaa xigay dablay hubaysan oo gudaha hotelka galay kuwaasi oo bilaabay toogashada aan loo kala soocin dad kale oo 10 gaaraya ayaa laga soo badbaadiyay dhacdadani ay sheegatay Al-Shabaab dadka la soo badbaadiyayna waxaa ka mid ah Cabdullaahi Maxamed Nuur mulkiilihii xildhibaan iyo wasiirkii maaliyadda ee hore abukaate Cumar Dhegey oo ka mid ahaa wasiirada galmudug iyo Xasan Xundumey gudoomiyihii guddiga doorashooyinka dadban ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku jira dadka la soo badbaadiyay heelan wareejiye dhanka ammaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dableyda tiradoodu ay dhannay 5 xubnood oo mid ka mid ah uu isqarxiyay 4 kalena ay gudaha ugu daateen dhismaha hotelka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo afjartay haysashada hotelka oo qaadatay 4 saac waxayna xustay in la toogtay dhammaan dableyda saraakiil warrame warbaahinta ayaa xusay in sababta keentay in waqti badan ay qaadato soo afjaridda weerarkaasi ay ahayd dhismaha oo ka samaysnaa shub aad u adag Villa Soomaaliyana waxay warka soo saartay kulamo ka dhacay dhuusamareeb oo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan hordhac u ah shirka wadatashiga dhuusamareeb waxa uu la qaatay madaxweynaha galmudug madaxweynaha Hirshabeelle iyo kan Koonfur Galbeed qoraalka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxdu ay iska xogwareysteen hannaanka geeddi-socodka doorashooyinka dalka xaaladda siyaasadeed iyo mid amni waxay sidoo kale si wadajir ah u cambaareeyeen weerarkii gaadmada ahaa ee argagixisadu ay ka fuliyeen mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho waxayna uga tacsiyeeyeen qoysaska ehelada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed muwaadiniinta ku geeriyootay sidoo kale madaxda ayaa aad u adkeeyay muhiimadda ay midnimada iyo wadajirku u leeyihiin dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo xaqiijinta hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyay madaxweynayaasha galmudug Koonfur Galbeed Hirshabeelle gudoomiyaha gobolka Banaadir sida ay uga go'an tahay in la sii ambaqaado wadahadallada mudaysnaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed taasi oo lagaga arrinsanaya hannaanka doorashooyinka dalka shirkan ayaa imanaya iyadoo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin kulamada Puntland ayaana xalay si rasmi ah u shaacisay inay qaadacday kulankaasi iyadoo ku xidhay shuruudo dowladda Puntland ayaa si rasmi ah u shaacisay inay qaadacday shirka dhuusamareeb 3 oo la filayay inuu ka furmo magaalada dhuusamareeb iyadoo eedayn culusna u soo jeedisay madaxda dowladda federaalka waxayna soo bandhigtay shuruudo adag oo ay ku xidhay ka qaybgalka shirkaasi Puntland ayaa ku eedaysay madaxda dowladda federaalku inay ka shaqeeyeen faashirinta natiijadii shirkii dhuusamareeb 1 iyo dhuusamareeb 2 iyo qorshihii qabsoomidda shirkan loo ballansanaa haatan dhuusamareeb 3 ayna tusaale u tahay in baarlamaanka loo isticmaalay si aan sharci ahayn loona riday xukuumaddii fulin lahayd qodobadii lagu heshiiyey shirkii dhuusamareeb 2 waxay sidoo kale sheegeen in madaxweynuhu uusan si waafaqsanayn dastuurka u magacaabay si hay'aha ra'iisul wasaaraha taasi oo ka soo horjeeda qodobka 130-aad ee dastuurka ku meelgaarka ee dowladda federaalka sida ay sheegeen khudbadii madaxweynaha dowladda federaalku ka jeediyay golaha shacabka 15-kii Agoosto 2020 oo ku beeganayd maalinimadii shalay ahayd waxay ahayd mid muujinaysa sida uu madaxweynaha uga go'an tahay marin habaabinta
dadaalada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalku ku doonayaan in si isla ogola looga wada shaqeeyo qaabsoomidda doorashada dalka 2022-2021 ayaa lagu yiri qoraalka Puntland. Madaxweynuhu wuxuu muujiyey inaysan jirin wax go'aan ah oo ka soo baxay shirkii dhuusamareeb 1 iyo dhuusamareeb 2. Madaxweynuhu wuxuu sii tilmaamay inuusan qayb ka ahaan doonin wax go'aan siyaasadeed oo lagu gaadho dhuusamareeb 3, isagoo u ballanqaaday baarlamaankana inuu dib ugu soo celin doono wax kasta oo shirkaasi ka soo baxa si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, taasi oo muujinaysa in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku uu leeyahay qorshe ka duwan kan lagu heshiinayo dhuusamareeb 3 ee qabsoomidda doorashada xilligeedii ku dhacda. Sidaasi daraaddeedna soo jeedinta iyo qabsoomidda shirka dhuusamareeb 3 ay ka horeysa ayay tiri hubinta in lagu gaadho heshiis saldhig leh. Sidaasi darteedna dowladda Puntland waxay ku baaqaysaa in shirku noqdo mid ka qaybgalkiisa ay u dhan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo sidoo kale diblomaasiyiinta beesha caalamka ee danaya arrimaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale Puntland soo jeedisay in madaxweynaha dowladda federaalku uu magacaabo ra-iisul wasaare qayb ka noqdo fulinta heshiisyada qabsoomidda doorashada dalka 2022-2021. Wasiir Godax barana waxa uu ka badbaaday qarax miino oo lala eegtay gaadiid uu la socday. Kolonyo uu la socday wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdullaahi Godax Barre iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa qarax lagula beegsaday xilli ay marayeen deegaanka Uunsi oo u dhexeeya degmooyinka Bared Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo. Wasiirka ayaa la sheegay inuu ka badbaaday qaraxaasi qaraxa oo ahaa mid jidka lagu aasay ayaa burburiyey mid ka mid ah gaadiidka wafdiga wasiirka, waxaana xubno ka tirsan wafdigu ay sheegeen inuusan jirin khasaare ka dhashay qaraxaasi marka laga reebo dhaawacyo fudud oo gaadhay ilaalada iyo xubno ka tirsan wafdiga. Wararka madaxa bannaan ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la socday wasiirka ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Maxamuud Cali Magan iyo Cabdicasiis Dhagaqool. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdullaahi Godax Barre ayaa gaadhay magaalada Garbahaar ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu dhagax dhigay iskuul cusub oo halkaasi laga dhisayay. Ugu dambeyntiina, guddiga fulinta jabhada OLF ayaa sheegtay in guddoomiyenimadii Daawuud Ibse laga joojiyey kadib markii uu la shaqeyn waayey xubnaha guddiga fulinta. Afayeenka ururkaasi isla markaasina ah xubin guddiga fulinta ayaa xogtan la wadaagtay jariirada aan idhaahday The Report. Tolera Daba ayaa sheegtay in Daawuud Ibse diiday inuu la shaqeeyo guddiga isla markaasina xiriir la yeesho xubnaha guddiga. Tallaabadani ayaana daba socoto go'aan u dhowaan Daawuud Ibse ah xubinnimadii 5 qof oo guddiga fulinta iyo mid golaha dhexe kaga joojiyey golayaashaasi. Waxaa xusid mudan in Daawuud Ibse dhowaan hoygiisa lagu wareejiyey ciidamadiiday inuu gurigiisa ka baxo ama lagu soo booqdo. Guddoomiyaha ayaana tibaxay inuu xabsi guri ahaa, laakiin booliiska ayaa xusay in ammaanka guddoomiyaha la ilaalinayay. Intii xaaladaasi ay jirtay ayay golaha dhexe shir isugu yimaadeen. Daawuud ayaana sheegay inuusan shirkaasi waxba kala soconin, laakiin afhayeenka ururkaasi ayaa tibaxday in guddoomiyuhu ka warhayay kulankaasi. Qaar ka mida warbaahinta dalka ayaa shirkaasi ku tilmaantay mid xilka looga xayuubinayay guddoomiyaha. Xubnaha madaxda OLF ayaa Ibsaha ku tilmaamay nin madax adag oo doonaya in la isku dhex wado halgan hubaysan iyo mid nabadeed. Qaybsanaanta guddiga fulinta ee ururkaasi ayaa dhaawac ku noqonaya ururka OLF aan idhaahdee oo horay ciidankiisii u diiday heshiiskii dowladda iyo ururka ku dhex maray Eritrea 2018. Garabka milatari ee jabhada oo lagu magacaabo Ola ayaa dagaal ka wada qaybo ka mid a soonka Walooga iyo Guji ee Oromiya. Dowladda ayaana garabkan ku eedeysay dembiyo badan oo ugu dambeeyeen diilkii heesaagii caanka ahaa ee Hendesa, kaasi oo ururkuna uu iska fogeeyey eedeymahaasi. Afayeenka ayaa sheegay in haatan aysan ahayn xilka qaadis, laakiin laga joojiyey shaqadii guddoomiyaha. Waxaa jira tuhan ah in xukuumaddu faraha kula jirta arrimaha ururka, hase yeeshee way adag tahay in la xaqiijiyo tuhunadaasi.